كمدة إذا مدى قلب كسيدة دولة الصومالية وما أنت دلتو وشاء كوف ليس أسكري كاتر سنة إذا مدى دولة الصومالية أو هري أود ليقف ريدا ومشين كدور شوينك الصومالي لان أو كل واقعي حلقة أي قبل الله الصومالي لان كب اللعبان يسيس ديوان قلين تعود بحنت الصومالي لان مناسبة حلالك يكولك لوريق يين أقاسمه هرائي وسارة الدين تي أوقافتي إي أقاسمها عصوب أو لغوقبتي مقالة هرقيسي عاصمة الصومالي لان الله أن حريست أوغاس عبد الرحمن أوغاس قريف أوغاس روبلي أو كمد أها أوغاس إذا أو عاصم دلك الصومالية أو هبينك حريك غيري ودي مقالة بلد وين قبل كهيران دادك كنول ديغان كالابايد قبل كجبيلي أو سوين أوغا عبان أي نظافة درو باحسن أو كجرت ديغان كاسي حرونتا مامول كقبل كبنادر أو مانتا لغو قبتي دورشادة قدق شقالها الدولة دهوسي كلن لوغا هدلي هرمركا جامعادة كسمايو إيا سيدي لو ديسلها جامعادة سيو لغو قبطي مغالدة استوهم إيا ودنكا سويدن إيا ورركيو قدن بي إيا عالمكا إيا كوي ودنكا بريتان قضبادا إيا قضبكا لأياتكو مغلي دونتان وركينا قدر رعيي سيسا كدب وديار قروبا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن دتكنا داونا يو إذا هانتي بملو البواجوكتان كسو دوادا ورك رويل تي في وإذن كغي مانا يو حرنتو تي في كل ياهي مقالد مقدشو اي عاصمة دالك الصوماليا ورك وحايدين اخرين دونانيقو اويس محمود جلعو قضبضاتكو داون دون تانا وحاكم ذا محكمة الدرجة الكوادة إذن كقلب كسداء دولة فدرالك الصومالية يا حكم دل أهكوف لسي متكم إذا أسكرت إذن كدولة فدرالك الصومالية أو لشيغة إن هرأي وقفر إذا وقود لي مقالة مقدشو إي عاصمة دالك الصومالية عطبي كتير سن إذن كحوق دالك الصومالية يا وقت صباح برحادة دوكسي بتوبرك إذن كبوليسك يا جنرال كاهية وحيكوف ليين دلك مرحوم مصطفى ماحية ديرو وسجالكي بيشي سجالات سنادي لبوكون شاني طبعاً ينكسر جذبناي أي محكمة الدرجة الكوادة عيدا كقلب كسيدا يكحكون تي دلتو جشو مرحوم ديرو عيال وجوه ذي إن دشوا كدلي قفريد أما كجوبتا أي كده عيستو جشدا يا آد لو آد كي بقولاد دوينه وصدا وشتا جيد عددا يسراكيش عيد مدى بوليس كيكو ملتيري كي دولة الصومالية أي سيدو كلام مداش يقصونا كوحيقين كحير لاليها قودة محكمة عيدة مدى قلب كسيدا قاشان نصري عبد الله حسن محمد ايا صحافة لها اللي توقش هذا كدب افرتي بشي تضبار لابا كونشان ايا طبانك ابارة سغال ساعة وصبح نمو وحي محكمة درجة كوبادة عيدة مدى قلب كسيدا وفريستي دعو عقابات كيلو هايستي قعانكو ديقلي اكس دبل نسا مصطف ماحية دويو اشكما لحية لباتن جرأة إن مريان شيخ محمود إن مريان شيخ حامود كل الشيء بيدبو دقين حمر كانت ترسن عيدا ك نبت سجود دقرن ك كاسو حفيز كحيلة أنت جود علم القلب كسيدا كسو إيري جي إنه وسيب برير أودي لي مرحوم لأورنجي محمد قاسم برو دل كاس أو كرد عي دقمة ديني ل طبعاً كي بشيل لبعض لبكون شري طبعاً ك وحين المحكمة دكو حكم تي إن أبحيه ديدي مرحوم محمد قاسم برو إيو حبس عيدا تاريخ مركي آيه هيد لبيه طبانكي بشي تدباد لبكم شاني طبانكا وحا رعفان كاقاتي حكم كي محكمة الدرجة كواد عيدا من قلب كسيدا دين عاد لبناها تاريخ مركي آيه هيد سقالي طبانكي بشي سقالان لبكم شاني طبانكا وحا محكمة السلاء عيدا من قلب كسيدا مركلة أفريستي دعوة عقابات كي لو هايستي قعانكو ديقلي اكس دبل نسا مصطف ماحية دويو اشكما وحاينا كوحو كنتي ديل توغا شاء كديب مركي ايو عداتي انو سيب برير او اولاكا او ديلي مرحوم محمد قاسم برو مانتا او اي تاريخ لو تهي صدح دي بشيكو واللباكو لحية طبانكا وحا حكم سنة قعانكو ديقلي اكس دبل نسا مصطف ماحية دويو اشكما لغفلي حكم كي دلك أها وبالله توفيق محكمة دعي إذا ماذا قلب كسيدا عيا وقتيو يسحيحيقا
waxay dilal ku riday dad badan oo lagu eedeeyay ka mid noqoshada xarakada Al-Shabaab iyo dad kale oo ka tirsan ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya. Hay'adda qaramada midow ee u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimada ayaa saloogtay nidaamka fulinta xukunka dilka ah, waxaana saraakiisha hay'addaasi ay qabaan in xukunada dilka ah loo beddelo xabsiyo iyo ciqaabo kale. waa tahay daawadayaal weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Royal, waxaana daawanaysaan warkoodan kaga imaanayo xarunta uu TV ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. wararka naga soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in halkaas uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif, oo ahaa ugaasyada ugu waaweyn ee sida weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya. sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray magaalada Beledweyne wariyaheena حسين جمعاله ديني مسؤولينتا مامولكا قوبالكا هيران كان دقمدا بلدويني قيباها كالدواني بلشادا وضيال شرقان كعلماء ودينكا قوبالكا هيران ايا ماانتا واحا يسوين وغا تعسيه ديين قيريدي ناحتينتا لهيه دي ماانتا سيدا دقدقا وغوتي ميدا الله ونحريسته واز عبد الرحمن وغاس قليف وغاس روبلي وكميدا هدوباب كردقان كي قوبالكا هيران واز عبد الرحمن ايا ماانتا قيريو دي حلي وشر قدومين ايا شركة سمدون لبا او مالمين لصورنا في كسعدي قداها دقمدا بلدويني ايادو سيكاديسا وغاسكا لوغوسو بودي وحنا اللولا عال رئيس بيتلك guud halkaasii oo daqiiqada kadib uu ku geeriyooday ugaaska gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar ayaa si weyn uga tacsiyeeday geerida ugaaska isagoona Alla ka baryay in jannadii Firdowse ahayd uu ka waraabiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif marka hore waxaan leeynaa Allaha u naxariisto وحق جيدو وهي ما نيسا أفكستون لولو وهي ما نيسا إلهي أولا حريستان الله ينهي إلهي أولا توقي إلا وحكا نوغو من نال مالكي أسيقا لطووي إيا ساكو شركة سوحين ربي انتك اللحيسا حواظو وباسو هاي إيا غير هيرام ونبضو وباكجر iy kitab ilaahay in isku qoro dadkaas islaam oo hadda imaan laana marqaatiyiga yihiin wuliis nabadna waa ku baaq jiray kitab ilaahay in isku qoro waa ku baaq jiray odayaal dhaqameed nabadoona iyo culimaa uudiin ayaa sidoo kale ka tacsiyeeday geerida ku timid Allaha u naxariistay ugaas Cabdiraxmaan ugaas Khaliif ugaas Roble إنا لله وإنا إليه راجعون. صلى الله عليه وسلم. اللهم أجر ما تقول مسيرتنا. اللهم أعطي بكائن من يقول. عبد الرحمن وقاص خليف الله ورحمه قد اللي جوا روحه وباهي هاي كل لو تعيره. الله ورحمه أسيبه مسرح كجور جنتي أخوان اللهم حريصته ولكن بس كلمة بس عبد الرحمن وقاص خليف إلهي أنا حريصته. أخيرا حال لها نفول بموت ويقضون مسلم نفول بموت انتو دوني شرفتي سهلا كاتو انتو دوني سمعتي صدقك تحدي سابوي ناتو انتو دوني ضفو هاتش على عمين ولما هي قفل صلى الله عليه محمد بن عوفر عليه أفضل الصلاة والسلام أفضل خلق الله سبحانه وتعالى انتو الله أبو أحد يغفر لبناتك ولدى في الله Kulit akar kita nasi orang orang tak ini disebabkan kami. Kulit di udara itu menjadi sampai melahirkan satu darah ini. ugaas Cabdiraxmaan oo maanta xanuun degdeg ah u geeriyooday ayaa waxaa geeridiisa si weyn uga naxay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Hiiraan. Allah u naxariistay ugaas Cabdiraxmaan waxa uu dhashay sanadkii 1953 waxaana uu ku dhashay waaxiga deegaanka Garasiyaani ee degmada Beledweyne. waxbarashadiisa ayaa waxa uu dugsiga hoose iyo dhexe uu ku soo qaatay degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. 1973 ayuu ka baxay dugsiga Shabeelle ee ku yaal degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
كنسقال بقول تدباتن يتدبادي أيو بلابه هيرك وحبر الشدة جامعة ذات وحن وقوقة جامعة دا ومدة وحو كبا حي كل يد حنا نضح لها كنسقال بقول سديتن يلابدي وحو نقضى أجاسمها وزارة حنا نضح لها يدولة دي لحه سقو حل جاسك شقين يدق مذا بلعت سردي كنسقال بقول سديتن يلابدي لا كنسقال بقول سديتن يأفرتي بربرك يدولة دي لحه كذب أي وحى الله ونحرسته وقاس عبد الرحمن وقاس قليف وقاس ربله وصو شقية هي ذك الدوان الدورة قوة قابل سناح ننظر حولها شن يلواتن كي أبريل سنة دي لبكون يكودي أي سر رسمي اللو قد وبين نقد أغاس كدب غيري دي ختم دا به أغاس قليفة وحي كدن بي سنة كاس لبكون يكودي وحوها أغاس سوغا مرول بكش قين جري دنك النبادة ويابها لغو حسوست أغاس عبد الرحمن وحا كم دا كش قين تنبادة سوغا جهدي يدقالا انتباكو بحين جري سيدي اي دادك أغو نولان لها يه النباد وارتا سيدوكالي ويابها لغو حسوست وحا كم دا انو هرمود وها قبسو ميدا شركي سمدون كو كاو كدا عاي ديغان كعيل جالي اي دولايت كدق مدى بلد ويني مركلا يوكو باقي قبسو ميدا شركة سمدون لبا كاسو سير رسميا دوان افروي واس عبد الرحمن وغاس قليف وغاس روبلي وعنا ساكا وغودن بيساي وغاس كاكسونا اساقو عافمات قبا قدها شركة سمدون لبا اي مغالا دا تن بلد ويني هالكاس وكوحان وصدي مركي لوسو قادي اسبيتالك قودي دق مدى بلد ويني عيونو كوغير يوضي قدها اسبيتالك دقيقة دا كدب وغودن بين وغاسكا ايا واحا وكوغير يوضي دا دا اللحدان يسدح سنة جر وعويفك وغتاقي لبق بدوت ايا هالحاس إنا لله وإنا إليه راجعون سين عبد الجمعة الديني رويال تي في بلد ويني guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa ku dhawaaqay waqtiga ay bilaaban doonto isdiiwaangelinta codbixinta sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray wariyeena Faisal Fifa ayadoo maalmihii la soo dhaafay guud ahaan ba shacbiweynaha ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka dalku ay si mugloogu dhir sugeen xilliga ugu haboon ee la bilaabi doono diiwaangelinta codbixiyasha doorashooyinka isla markaana dhankooda xubnaha commissionka oo kaashanaya xukuumadda iyo asxaabta siyaasadu ay ku hawlanaayeen qaabka ugu haboon ee loo dhigi karo qabsoomidda diiwaangelinta codbixiyasha ayaa saaka gunaanadkeed isla gartay xilliga rasmiga ee la bilaabay diiwaangelintaasi halkani waa xarunta guud ee commissionka doorashooyinka ay ku leeyeen gudaha Hargeysa waana goobta sida rasmiga saaka gaagada waaqay xilliga ay bilaabmi doonto diiwaangelintu waxana goobjo ku ah xubna kamida commissionka doorashooyinka qaranka xubna matalay ogaanka sare ee asxaabta siyaasadda dalka waxana sidoo kale goobta intii aanu ku sugnayn indhaha ugu dheehanayeen gaadi tira badan oo dhankooda diyaar u ah qayb galitaanka diiwaangelintaasi abdii qadir iimaan warsame waa gudoomiyaha commissionka doorashooyinka Soomaaliland waxana goobtaasi ka dhawaaqay xilliga ay bilaabmi doonto sidoo kale qaabka ay u kala horeyn doonaan gobolada diiwaangelintu ay ka dhacayso xarunta commissionka doorashooyinka qaranka ee Hargeysa waxaanu saaka u taaganahay inaynu iclaamino waqtigii ay ka bilaabmaysay diiwaangelintii codbixiyayaashu wadanka waxay bilaabmaysaa 6 subaxnimo waxaan ka bilaabmaysaa gobolka Togdheer oo ah gobolka ugu horeeya taariikhduna tahay 16ka bishan aynu ku jirnay ee January marka taasaanu iclaaminayna maanta oo aanu taaganahay anagoo dhan komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada qaranku halkan ku wada joognaa ayaanu ku iclaaminayna gobolka Togdheer baa bilaabmaya 28 cisho ayay soconaysaa oo xiriir ah waxa ku xigi doona gobolka Awdal oo isaguna 28 cisho xiriir ah waxa ku sii xigi doona Saaxil Maroodi Jeex Sanaag waxaana ugu dambeyn doona gobolka Sool siyaasaynu ayaynu qorshaha ka sharaynaa dadweynaha iyo dalka iyo asxaabta iyo dowladda iyo cid kasta oo qusaysa waxaan u sheegaynaa sida inay isugu xigaan goboladu ay ugu diyaar garoobaan farsamo ahaan labada gobol ee ugu waaweyn waddankeenu waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer gobolka Maroodi Jeex qalabkii aanu haynay ama agabkii aanu haynay ee aanu ku hawlgali lahayn wuu ka yaraaday waxaanu farsamo ahaan qorsheynay inaanu ku qorsheyno saaxilo qalabku ka batay inaanu laba degmo ka mid ah gobolka Maroodi Jeex farsamo ahaan u duunay xagga saaxil marka saaxil markay ka dhacayso waxay isku mar ka dhacaysaa degmada Baligubale iyo degmada Gabiile waxay raacayaan saaxil waxay ka tirsan yihiin macna ahaan gobolka Maroodi Jeex laakiin farsamo ahaan
qalabka iyo agabka iyo farsamada marka loo isleegnay waxaan u duunay xaga saaxilina raacdo halkan gobolka Togdheer marka timaado waa gobolka isaguna aad u weyn oo ku soo xiga gobolka Maroodi Jeex isagana waxaan ka dhignay in degmada Buuhoole guud ahaan oo iyaduna ka kooban 22 goobood inaan iyadana u weecino xagga sool oo farsamada markaan u eegnay ay baaxadii gobolka Togdheer buuxin weyday iyaduna marka labadii gobol ee ugu waaweynaa midna laba degmaan ka goynay midna hal degmaan ka goynay oo aanu raacinay goboladii ku xigayay sidoo kale wax iyaguna halkaas ka hadlay xogeyaha guud ee xisbiga siyaasadeedka mucaaradka ee wadani maxamed cabdillaahi urcade ku xigeenka xogeyaha guud aan ku simaa xogeyaha xisbiga siyaasadeedka mucaaradka ee u ciid naasir yusuf qadax iyo sidoo kale xasan gaafadi oo ka mid ah masuuliyiinta sare ee xisbiga xaakimka kulmiye waxaan idankooda fariin u direen guud ahaan bashaab weynaha reer Soomaaliland iyagoo ugu baaqay in laga qayb galo qaadashada kaarka diiwaangelinta dhanka kalena uga mahadceliyay komishanka doorashooyinka hawlaha ay qaranka u hayaan in ay u diyaar garoobaan oo si buuxda ugu diyaar garoobaan oo waqti badan aanay iska lumin maxaan ku dhahday goobaha diiwaangelinta aan maxaan ku dhahday la siiyo fursadihii iyo chaaniskii dad tiro badan waqti kooban lagu diiwaangelin lahaa ayaanu kula dardaarmaynaa maadaama la idinku soo horreysiiyey idina wax la idinka baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan waqtiga kooban ee haysataan aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa geed ku shaqayn lahayd ay ama baxayaan insha allah billaah kariim sida ay sheegeen 16 bisha ay buco ka bilaabmayso marka waxaan leenahay diiwaangelintu wax la wada leeyahay oo wax u qaran ku leeyahay oo xisbi keliya gaar ah maaha marka shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan Togdheer waxaan ku guubaabinaa inay ka qayb qaataan u diyaar garoobaan oo qaranka xoog iyo xoog u baahan yahay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay diiwaangelinta guddiga doorashooyinka Soomaaliya kabay isku xil saareen isku xil saaraan oo waa masiirkii Soomaaliland ayagii shacabka Soomaaliland iyo xisbiyada iyo umadda dhamiba ay si wada jir uga soo wada baxaan diiwaangelinta cod bixiyasha laga bilaabi doono magaalada Burcay sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee gobolkaasi Togdheer ayaa la filayaa inay socoto 6 bilood ee ugu horeeya sanadkan 2016 isla markaana gogol xaad mugle u noqoto doorashooyin la filayo in Soomaaliland ay ka dhacaan bisha Maarso ee sanadka 2017 oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Royal magaalada Hargeysa waa tahda wadiyaal wiilalkaad naga la socotaan waa televisionka Royal waxaan daawaneysaan warkoodeen kaga imaanayo xarunta TV ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho taas oo lagu dooranay gudiga anshaxa iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir sida faahfaahinta warkan inoogu heeso wariyeena deeqo aadan doorashada oo ka dhacday xarunta dawladda hoose ee fiisha ku wanaagsan magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku xigeenadiisa iyadoona codadka ay dhiibanayeen ku dhawaa 500 oo ka mid ah shaqaalaha dawladda hoose oo waaxyo kala duwan leh doorashada ay ku tartamayeen 24 ka mid ah musharaxiinta markii ay dhamaatay kadib waxa natiijadu ku dhawaaqay xogeyaha guud ee dawladda hoose ee magaalada Muqdisho isagoona faahfaahin ka bixiyay natiijada iyo sidoo kale qaabkii loogu codeeyay gudiga shaqaalaha tirada guud ee aan tirinay 400 iyo 3 cod ayaa soo baxday tiro 10 aan waa qasaartay marka 400 iyo 10 iyo 3 ayaa codaysay si rasmi ah 10 qaladaadii ku dhaceen 400 iyo 3na waa sida shaxdan ku sameysan waxa markan aan cadeynaynaa tirada sida loo kala badan yahay نقول سبع يا توبا نيجي كوغر ما وهو عددا بغل رواتن يتضرع ساس أوجد قدمو وعسو مابي أفرتين يتوك أفرتين يتوك يحمراضي لكليه كو نيجي وطينا بكستعي توبا الله حسن حسين عبد الله نبدا في حضور الله تضيط وان عبد العزيز قول حبره نبدا في حضور الله بعد عيد نمبر لبا حسن الله نمبر لحي طوان بقران نمبر كوي طوان نور
وجودي يقول ريشا قالها يا اشاها دولد هوس في شكوانا يلطو وحنا يموكتا مد لولمين كدوات افري لباتن سلبركانا تركوان ايكسو بحذي لقادن احمد رويال تي في مكتشو مناسبة هيلكا كوكولا وريجا ينجاسمي هوري وزارة دينتي وقافتا ينجاسمي عصب ودوان وزارة سيلوم غابي ايا لوكا تيم غالدا هرجيسا سيدا فانتا وركان ونوصو دروري هنا فيصل فيفا مناسبة دني وعند لوكو تلاقي إن هلال كلو كلو رجيو. أجازميه كوده هو وزارة الدين تيو قاف تيسلو كلا أجازمها وسبه وزارة دندوان لوس وما جعبي. أيالجو قبته حرون تجوده وزارة دني كله دهاي جودار جيسا. وحنا مناسبة دن كسو قيب جري وزير كدين تيو قافتا. شيخ خليل عبد الله أحمد وزير كحجين كوزارة دسي شقالوينها وزارة الدين تيو قافتا. وجورين وحجوب تصيك هدلي أجازمها ما ملكي العك تهزمر كناها. كسميه أجازمها جوده وزارة دن. isagoona dhankiisa faafayay waxyaabii uu hirgeliyay wasaaradda diinta iyo qafta aruntu waxa ka koobantay 9 xafiis oo qalabaysan qalabka yaala xafiisadu waxay ku lifaaqan yihiin halkan faafayntoodu waxa halkan idinku wareejinayna maktabadii akhriska ee wasaaradda oo qalabaysan oo ay yeelan 40 kursi iyo miisaskoodii wata waxa wasaaraddu maanta leedahay gaadiid dhan 8 baabuur sidoo kale waxay isagna goobtaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee wasaaradda loo soo magacaabay aad iyo aad baa shaqaalaydu ku mahadnaqaya idinku ma cusbi markii aan isduwa ka noqonay ragbada bay u soo dhawayeen ragii u soo dhawayay bay markani u soo dhawayn doona insha Allah gunaanadkina waxa goobtaasi ka hadlay Sheikh Khaliil Cabdi Ilaahi Ahmed wasiirka diinta iyo qafta iyo wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi oo dhankooda faafayay aamiyada ay qaranka u leedahay wasaaradda diinta iyo qafta wasaaradda sidoo la sheegay horey uu aqoon ka shaqaalaheeda kamid aha xubin firfircoonna ka aha mas'uuliyadna ka hayo isku duwaha gobolka saaxiibka ahaan jiray iminkana loo magacaabay agaasimaha guud isagaan ku soo dhaweynaynaa runtii haddaan hore shaqaysa loo ogeyn kana looma magacaabeen waxaan aad iyo aad u rajaynayaa isaga u ballan qaaday inuu xilka ka soo bixi doono qurux iyo sharafna muddada ka hadhay xilka madaxweynaha qaranka Soomaaliland ee ku suntan runtii wax qabad aad u baahad weyn waan ka warhayno wax qabadkiisa uu ku soo khatimo insha Allah wasaaradda oo magaciisa iyo maamuskiisa kor u qaada waxaan aad ugu mahadnaqayna madaxweynaha qaranka Soomaaliland sidii runtii wasaaradan isagu sabab isagoo ah u gaarsiiyay dadal kasto la yimaado oo wasaaradda haddii tahay wasiir haddii tahay wasiir kuxigeen haddii tahay gaasmiyaal haddii tahay shaqaale weyna guud si kasto u dadaalo haddaan madaxweynuhu ina garab istaagin oo runtii inoo fudayn hawlo fara badan runtii waxba inooma suuroobeen laakiin wuxuu runtii aan marqaati ma doonahayn oo marag ma doona in wax badan arrimaha diinta uu madaxweynuhu uu noo soo fududeeyay oo ugu mudan tahay runtii ugu mudan tahay sida quraanka kariimka uu cuseeyay qowlka alle ayuu cuseeyay madaxweynuhu wuxuu gaarsiiyay heer uu sameeyay dad gaar ah iyadoo ay ugu dambeeyay soo badanayeen jaamacadaha laga furayo gudaha dalka Soomaaliya ayaa haddana kulan looga hadlay sidii loo horumarin lahaa jaamacadda magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalkaasi Sweden sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyeena Cabdi Qaadir Salwo magaalada Stockholm lagu qabtay kulan aad u qiimo badan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u far badan wax garad aqoonyahanno culimo iyo jaaliyada Soomaaliyeed ee degan wadankan Sweden gaar ahaan ka soo jeeda Jubaland kulankaas waxaa looga hadlay horumarka jaamacadda Kismaayo ee Jubaland waxaa filaya dadka shaqo la wada hoggaaminayeen maanta kulankeena programka wadidii furaya kaliya anagu walaalaheen waxay marti iroogan yihiin oo inoogu yimaadeen iyagoo matalaya jaamacadda Kismaayo jaamacaddaas oo ka mid a jaamacadaha maanta Soomaaliya ku yaalla kuwa ugu muhiimsan mid ka mid ah rabeena ka jooda haweeyaan yaa aasaasay jaamacadda waxaa aasaasay dad aqoonyahana oo isxilkaamay oo ka soo jeeda gobolada sugooyinka isku yidhaahdo sababta ay ku aasaasantayna waxay ahayd waxaa lagu bilaabay arday aqoon ah ayaa iskuul loo furay primary way dhameeyeen secondary ba loo furay secondary way dhameeyeen secondary markay dhameeyeen waxaa la iska sii kala daynaamisay
dhamaantiin gabdhaha iyo odayaasha iyo qiyaartaanka isugu yimid waa runtii guul weyn weeye haddii dad soomaali maanta ay iskugu imaanayaan in wax la sameeyo waxbarasho waxa weeye aqoontaasi qofkaasi meeshaas kaga faa'iideynaya u tegey ama meeshaa u joogo kaga faa'iideynaya haddii ceeb meel laga qodo meesha a tagtana biyahaas ama qof soomaaliya cabaya waxaan aad ugu farxsan rag aad maragtaa wujuuhooda u wanaagsan u shaqa badanta odayaal iyo dhallinyaro rag badan waan dadkan ku baranay waxaana rajeynaya allah subxaanahu watacaala inuu inaga dhigo taxta carshi raxmaan uu ku walalo allah inaga dhigo waxaan u socona oo keliya waa arrin annaga idinku inooda khusaysa mana aha oo keli ah tan waa qof walba ayaa u baahan waxaan u baahannahay walaalaha marka wax la bixinaya ama wax la samaynaya waa naqanaa waa idin soo martay wayna idin mari doontaa intuu ilaah ubigiisa siiyaba qof walbana wuxuu ku xisaabtamayaa wixii ilaahay agtiisa aad geysatay munaasabaddii aad ku qurux badneed iyo kulankii aad ku qurux badnaa ka qayb galnay waxaa hadda shaashadda idin kaga muuqda guddiga qabanqaabada ee isku soo abaabulay barnaamijka quruxda badnaa ee ka dhacay maanta xaafadda rinkiby magaalada stockholm dalka sweden ku soo dhawaada walaalayaal sidee u dhacday arrintan maanta adoo ku bilaabaya magacaaga marka hore magacayga waa nuur aadan xasan run ahaantii si fiican bay noogu dhacday dad aad iyo aad u fara badan baa yimid runtii wayna soo dhaweeyeen barnaamijkana barnaamij aad u fiican buu ahaa waxaan rajaynaynaa insha allah inaan sii wadi doono qabanqaabada jaamacadda kismaayo university iyo abaabulkeeda into insha allah aad iyo aad bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdulkhaaliq yaasiin cusmaan qabanqaabadii iyo qaabkii aan usoo abaabulinay shirkii jaamacadda kismaayo lagu caawinayay aad bay u dhacday soomaalida oo dhan way isugu timid waxaana rajaynaynaa insha allah haddii la yidhaahdo sida looga bartayba shacabka degan stockholm iyo swedenba inaan jaamacad kasta iyo meel kasta oo khayri ama waxbarasho oo soomaaliya ay leedahay inaan saasoo kaleeto aan u abaabulino ogana qayb qaadano haddii la yidhahdo dadweynaha isbarshashada kaa daawanaya bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waan dhowahay walaal aad baad u mahadsan tahay magacayga waxaa la yidhahdaa cabdullaahi layli cabdi waxaan ahay maamulka ama madaxa jaamacadda kismaayo qaybta isku xidhka caalamiga ah waxaan u nimid magaalada stockholm ama waddanka sweden arrin la xidhiidha horumarinta jaamacadda kismaayo maanta waxaan shir ku qabanay magaalada stockholm shirkaas oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda soomaaliyeed ee degan magaalada stockholm oo runtii ahaa mid aad inoo qanciyay dad badan ay noo yimaadeen waanu aadna iyo aad nooga mahad celinay aad iyo aad ujeedada aad kismaayo ugu soo safarteen oo sida hadda aan ka dhehanaynay khudbadaada aad dhowr guddi isu qaybiseen iyo waxaan rabaa inaan isu keyraaciso dhaqdhaqaaqa iyo jaamacadda hoosheeda sid u fahmaan dadweynaha kaa daawanaya shaashada royal t v iyo kuwa kusuganba jubbaland iyo adduunka tacliintiisa wanaagsantahay walaal jaamacadda kismaayo waa jaamacad ku taalla magaalada kismaayo waxaa la odhan karaa ama ay tahay waa jaamacadda ugu weyn marka laga yimaado muqdisho waxaa la aasaasay 2005-tii dufcadii ugu horreysay waxay ka baxday 2009-kii waxay ahaan jirtay jaamacad ay ardaydu bilaash ku dhigtaan oo waqafa muddadu markay taariikhdu markay ahayd 2013-kii ayaa duruufo jira dartood ardaydii waxaa lagu soo rogay fee si ay jaamacaddu u socoto ama lacag bille ah oo ay bixinayaan duruufihii adkaaday darteed lacagtii billaha ahayd ayaa ardaydii weliba haddana kusii adkaatay inay bixiyaan oo cadadkeedu aada u hooseeyey oo ay ahayd qiyaastii ilaa $30 ilaa $50 waxaan go-aansanay marka inaan jaamacadda aysan xidhmin oo aan u sameyno goob yacnihii laga dacmiyo xagga dhaqaalaha marka waxaan go-aansanay inaan waqaf u sameyno waqafkan oo aan rajaynayo inuu noqon doono jaamacaddii ugu horreysay ee soomaaliya ay waqaf samaysa u mahad celinaynaa royal t v magaalada stockholm cabdiqaadir salow kulanka aad nala yeelatay waa tahay daawadayaal weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka royal waxaana daawanaysaan warkooda in kaga imaanaya xarunta uu t v-ga ku leeyahay magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya markana sacuudi carabiya dhallinyaro soomaaliyeed oo ku nool dalka sacuudi carabiya islamarkana bartay luuqadda ingiliishka ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada jiddah ee dalkaasi sacuudi carabiya sida faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyaheena mahad cabduqaadir xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay barashada luqadda ingiliishka iyo maadooyin kale ayaa habeenkii xalay ahaa ka dhacday gudaha magaalada tanjida
غراد برايفد اسكول او ها اسكول كي ارداد اي كده ميستان كورس اه براشادة لقود دا انجليشكا ايانا سوق بانقابيي مناسبات دا وحانا كا سوق غيب غالي جالي يد باشا جريرويني مسؤولين ماتي شرف ايقار كترسان والدين تا دالي عرورتا لقود دونسين اي شهادة دا انتي اي سعوتي مناسبات دا ايا وحا لقو سوق باندهي نشيدوين شيكوين غابان او كترجم ايا فايدة دا اي لادا اي وح براشادة خطبته مدش لغا جيدينا وحكمدها آدي آد ايادو مهد سنتهين مارك هوري سلام ديران هل كان وحا اوغو قدبين ايا مرت شرفتا معلمينتا والدينتا ارديدا ايا دلانجرتا كسو خيب قشي برنامج كان حفلت خلنجبينتا اردي كودا ميستي مقالة جيدا لغة انجلشكا waxaa kale barnaamijkeena ka soo qayb galay ururka dhalinyarada beelaha jireerweyne qaybtoodii dalka boqortooyada Saudi Arabia gaar ahaan magaalada Jeddah caawa barnaamijkeena waxa uu ka koobnaan doonaa haduu Ilaahay yiraahdo saddex qaybood qayb waxa inuu soo jeedin doonaan laba arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Grad Private School xeebta dhaxana waxa inuu soo jeedin doonaan isla laba arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Grad Private School xeebta saddexaad oo ah xeebta ay soo jeedin doonaan ardayda qalinjibinaysa iyo waalidiinta iyo ururka dhalinyarada beelaha jireerweyne xeebtoodii dalka Saudi Arabia gaar ahaan magaalada Jeddah and I am so honored to be here in the stage representing my school which is Grad Private School MashaAllah, tonight I see family, friends, teachers and students. We all have been here gathered in this holy day of Jum'ah. School kalugu maaho, Grad Private School. Waxaan leenahay hambalyo. Waalidiintan waxaan ka codsanaya oo hadda meeshaan joog aanan uwadkooda aanan wax baranin oo isla maraantaas intii ka soo qayb galay. In isla maraantaas intii ardaydu yar yarka ay taa u jeedeen barnaamijyada iyo wixii ka hadlayeen qofkii oo fahmi karo. in isla maraantaas ay ardaydaas ee ubadkooda amal ay ka dhigaan oo isla maraantaas ay iskuulka geeyaan sida isla maraantaas ay u noqdaan dad oo isla maraantaas mustaqbalka hata wax u tarin karo waayo caasimada waxay ka imaataa cunug caasi noqdo marka aragtid caasimada waxay ka imaataa cunug aanan wax baranin marka cunuga hadii aad ku daaleys waxa fiican in aqoontiis iyo aad dhisteed sidoo bari ka maalin wax oo kugu taro marka hooyooyinka iyo waalidiinta meeshaan joogaan إن شاء الله وحان آن إسلام رأنتا سكوا وينا يا إن أولادود وحبران أو إسلام رأنتا سيد أرضي ما تخيما إخايا له أو مشان البرنامج كنا قصو جدي ساس عمل سيه ونخدان وأنا مع سنتين وحامات جار أن قصو جدي يا معلمين تك جيست دال كآت كآت كأفي عن وين يا أرضي الجود يا كوب عيسى وحبر شذا هذا غير كان هدا للتانية يسوق جارسيستي waa hambaliyana waxa leh idin leh hambaliyo in aqoonta ma aan wax ciyaar ah rasuulkeena alayhi salatu wasalam markuu tilmaami aqoonta sayid ali ayuu wuxuu ku tilmaami inuu yahay nin aqooniyan ah rasuulkeena alayhi salatu wasalam wuxuu yiri ana madinatu alilmi wa aliyun babuha rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuu yiri aniga waxaan ahay magaalada madina cilmigeedii سيد علي كرم الله وجهه وحو يري والباب كان مغالده مدينه لا سو غلايه واي ان جريت سكول اادن همبليانا واسو دوينينا ان اردايدا عا وخي سو بندغين واخ اد لوغو فرحو مجاجلوين يو ان موضوعا كوسافسن يشيق واخ برشدودا ادي اادن اوغو فرحسنahay 7 رامي ادي كما يخصن ايا جرتahay أني ما أخسر أن كجرا مركي زمن كي أنجوي أفر تنسان أن كجرا لكن هذا أفر بقلي قلت تنسان أن كجرا لكن تأكيد لم هاي أديك أنت الدقنت هاي هو ما أنك إنت الدقن نايكالي محاول جحنين آدم كسيني ما فارها تنوشيجي قف آدم أقونين أو أد أول مرة ولهاد لوسيد محادي باي هو ما مالك ياوو إنو تو قد يكن كوي جبل جان كجر جرامو يهنين كان أني نت إيه مسنجر يا كشيكو أذن جبل جان كشيكو سامحة فكرة ذا أطورت كهاد لست أهو نيو فريش أو حادر صاحب كي أني وحن دقنها برتمها بلدك كهاد كأكتيس إنه دقنها عوان كان سهل لي واي
وحمد اسكاله معلنكي كشقي ارديدا وحبرشودا وفكيري هبين امال وسوجيدي ان هرمر غرسيو عرورتا ادو ماسيه معلنكودا وحا مهد كل اسكاله هويدي كدداشاي ان عرورتودا هرمر غارسيسو مسنه غارسيس معاوا ان اقلنجيبيان اقاتان شهاده شرف له هويداس وحي مدنتahay شرف وين وحانا لانهاي جندي فردوس الهي دخل او سيو مهد عبد القادر عمر مهد طائب تي في رويال مقالده جده سعودي عربيه ددوينها كو دقن مقالده كلابيد ايا عبشه بلارن كم وجيي باهيها اساسي سيدا وحبرشده يا عافيماتكا او ددكاسي كتوانيان سيدا فافاينتا وركن وينوغو سو ديري وريهنا سكريه مقالده كلابيد او قياسا 15 كيلومتر دينها غلبيد كغا بيغن مقالده غبيلاي ayaa dadka ku dhaqan magaaladaasi waxa ay cabasho baan ka muujiyeen baahiyaha aasaaska u ah arimaha bulshada sida caafimaadka nadaafada oo ay guud ahaanba ka aradantahay magaaladani Kalabeyd oo ah isha labaad ee uu ka soo baxo dhaqaalaha Soomaaliland hadaba waa kuwan dadweynaha reer Kalabeyd oo arintaasi ka hadlaya xanaanada halka tahay gudaafadiina halka tahay xanuunka halka yahay magaalada gabigeegu sidaa tahay waxaan codsanaynaa inuu umad aragto waxaas waxaa gudaafadii ma taaleen hadii dhaqaatiir doktor ka qaylin lahaayey cidna baa kaas arkiisay inay dayacan tahay ummadu in dhamma saarin weli wadankaasi inta wasiirka caafimaadka la sheegay Kalabeyd waa arkiisay waxa qulun yaalay qashin waxa dakhli ka soo galo magaalada waa arkaas ee dawladda ka soo galo wax faa'iido anagu waxa ku qabnaa ma jirto dhalinyarteeda oo ku baabaday dibadeed hadii aan xilowo qaban waayo duuxii soo gaadho iniga dawladda ka mas'uul nagu beer baan ku dhigan Kalabeyd aan joognaa waa dur beereed waa dad beero qodota hadii anaga waxyaabahan dawladda wax naga qaban weydo ya hantidan marasa saliidii baabuurt ku sii deynaysa dakhli noo maraya waxa la waxaan ku qabnaa dad reer Kalabeyd ma jirto beeray ba ku wanaagsan tahay anagu beer aan ku dhigan aanu wanaagsan salaam magaalada aan joognaa meesha aan joognaa wada ka saar waa meesha ugu lacag badan ee ugu laagtii waxa martaa waxa mara webi webi waa mara webiga mara waxba nooguma filaataan reer Kalabeyd naga waxa noogu filayay mid kale qof agoon wax lagama siiyo taanada waa lagu dhex baqteeyaa inta aqal soo oodatay ku dhex baqteeya saaciidaas ay ka badantay khashin la nagama qaado waxaa la wax khashin oo la naga qaadaa ma aha qarmuunka iyaga way ka soo tasweey marka waa meesha ee aan xidiba dawladiba booga lacag lacagta furaysa maaye lacagtu baa saga stakiya fi lacagta laga qaaday weeyaan xashiishkii oo ka ugu buuxa dibadeeto nadaafada ka dhacday Kalabeyd waxaanu sheegnaa maamulka Soomaaliland in nadaafada la hagaajiyo oo caafimaadka la dhowro oo dhalinyarta kale Kalabeyd hadaanu nahay wax loo qabto ninki dalka u dhintay miyuu nahay maxay waxa uu cagihiisa ugu iman waa uu eegi waay waanu doonaynaa inuu yimaado cagihiisa ku hay doorashada uu doonayaa laga doorto magaaladana sida ay tahay takhliga laga qaado wad arkaysa uu arkayaa sariimad malihin xanaana malihin oo albaabkeega waad soo aragteen halkii caafimaadka laga doonayo qashin baa albaabkeega horteeda yaal deyr male iskuulka iyagu deyr male sariimad malihin dawlad hoose malihin xana arko waxa noo yimaado oo muuq ayaga ha arko waka sariimada yadii ee 12 shiba gunta ninka ku jira darka sare waxba kama og isagu ceelka haduu ku jiro darka sare waraaba jooga darka sare wax cunaa ee isagu ha u fiirsado waraabahan hadaba wax cunaya ee jooga dalka ee isagii dadka kala dilaya isagii dadka ninkan dadkan kala dilaya ha ogaado
كل ما متوا نطرنا متكو كل كتن تيس النقف وشدة دي بنوم صوتي طلع طوحة كاس عضاء قبل قاع بريبة على جلة يلا ورم كل كيتات كاسي وحي عالم كان مو قيشني عالم كان مو قيشني وحن وصمين كرنا نوم عالم كان مو قيشني شكرا سمين لسه قاع نوم قي واضح أركيا وحي وحكو قادم هاي أنا معي وحكو هلي لهاي سدى صدوار كسان عالم كا يا نتوسينا سدى تهاي أمد إلى هي أبو كشوف ده حد إنك سو قاعد وإذا سدى إنه إمك كشرو ده أنا قلنا وانو تشن هدى سكرية نوح إبراهيم رويال تي في جبلي انتا سين كسو قبل قبيني ندا وضيال وركيات كلا سعتين تلفزيون كرويال وحنا وركو إذن كجي ما أنا يحرن تو تي في كل يهاي مجال ذم قدشوا يا عاصمة دالك الصومالية وركو حيد لنا سعسين أياني جواه أويس محمود جلعو وعدمان بعض رويال تي في يحرن تم قدشوا إذن له السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.